السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته وإذن سلامي ما أنت بيشا وحاو كويستا وحلا لهو خاص أنت كويستا خاص كان وحاوايا أن سلاطة دا ورقة هذا يو أن كابج وحلا لهو كابج كا ملفوف كا واي أن إنجليش كنا كابج على الغدها عربي كنا ملفوف على الغدها ملفوف كا عدان كا إهواي أما وايت كابج كا وعن سمينا يا أنسلاتو أنسلاتا دا وان سلاتو ينكي هورا أهوسو سمين جري زي العادة وحا قدر سن إن لبشي أو زيادة إيه أو آد عيدن كو شرح دونو أو فايدو ينك آنك هلا إيدين شيك دونو إنتو حاكو هستا حبد كرو توين إيها سو هولي إنتو حاكو هستا كزبرا إي باك دونس أما وحلا دهو كبسر علين إي باك دونس إنتو حاكو هستا درت آنك هاد لدونو وحلا دها كرافيس أما سيلري عصير كانوا على شيتا سيلري جوس راه وحيابة بدن وفي عيني هاي سيلري كان أما إن كرافس كان شن شيان سوشي قدونا إن أدا التهابات في اللثة قبتيد أما مرة ولا بإلك هذا أفكا هذا دو إنفكشن كدمانين إن ثانيا وحفا إذو ليه سيلري كسان ويالا كوليل واي سيدي فيجلك أو كليتا أما بقلك بقلك عدانك عملو أكلو ليهاي إن ددنك سيدي بقل كون ليهاي xoogaan uu ka sii kulul yahay jiridka macal wuxu dhan waa la isticmaalaa waa la cunaa ama casiirka waa laga wada shiidaa ansalaatooyinka lagu jiraa ani intaan youtuber noqonin ka hor waligay cuntada ku darsan jiray laakiin ansalaata ahaan iyo juice ahaan ma u isticmaali jirin bacd ma aha hadda aan hel aan fahmay aan cabay waxyaabaha aan ka faa'iiday afshiirku wuu bi'iyaa afka soo suyacaayo bini aadana tahay marka afka cadaysatid dad waxaa jira afka iltihaabaad ka qabo yirid qabo yirid waxaa la dhahaa dadka markay afka cadaysanayaan dhiigga ka imaanayo karootadii iyo wixii aan soo hooshtay aan soo jarjaray oo dhan aan ku daraayaa wuxuu kale u fiican yahay dadka mar walba istakiinka iska daboodo ilkaha ku cuncunaayo istakiinka waxaa keenaya in ilkaha hilib kaa galgalo dadna waxay ku dhahayaan ciridka ay cuncunaayo mara mufiid jidan uu yahay banaad ka faa'iideysta salarigan ama crafiska wuxuu kulo faa'iido u leeyahay qurxaadka afka kasoo baxa wuxuu carabka dhibca yaryar ama nabar yaryar oo xanuun badan markaa soo baxaayo wuu daawo u yahay waqtiguu nabarkaas kugu yaal markaa cuntid maasha allah waxaad dareemaysaa inuu kaa khafiifay xanuunka maasha allah tabaarakala waxaa inta ku haystaa xabad basal laba xabad basal baar ahaa soo jarjaray ama basal akhdar wax la dhaho basal cagaarta ah soo jarjaray waan ku daraayaa maasha allah maanta shayga ugu muhiimsan aan rabay aan salaatada inaan ku soo daro oo idinkaga sharaxo wuxuu ahaa selerigaas ama waxa la dhaho crafiska supermarketyada lagu gadaa suuqa khudaarta waa lagu gadaa intaas waxaa laga soo bixiyaa 6 riyaal iyo 7 riyaal camal laga soo bixiyaa maasha allah tabaarakala caraf khaas oo cuntada siinaya marka cuntada xataa afkaada dhadhan khaas u siinaya sida dhagayaraha oo kaleeto xabad nyaayaan jarjaro waa ku daray nus culbo oo beebeshe ayaa ku daray beebeshe digirta waaweynta waan ka wadaa kuley soomaali ahaan beebeshe waan aqaanaa waxa la dhaho digirta waaweynta waaye oo nooca aan salaatada lagu daraan ku daray asxaabta oo maxmed waxayna leedahay like sheerka commentiga ha laygu dacma intii soo dacamta like tubalakum ajur waxay ku leedahay hooyo soomaaliyeeda tahay iskuroon maruqda noqo xaajigaada dhaqaalayso waxa nafaqala si owlaadaadana dhaqaalayso naftaada u roono isku mashquul adiga danahaada iyo reerkaada iyo cuntooyinka u kalaba bedel bacd ma aa soo isticmaalay intii aan ka rabay salariga saana strijka ugu duubaya talaajadan gelinaya strijkan cuntada talaajada wuxuu ku hayaa fatra dawiila ama fatra dheer uu kugu haynaya lianna wuu huurinaya waxaa rutuubuu siinayaa ama biyo camaluu siinayaa cub uu naqasku ku dhejinayaa ciyoo ma halaabayso dhirta inta waxaa soo hoolay 3 batoon waxaa sameynaya sooskii aan ku dari lahaa ansalaatada maasha allah tabaarakala markaan toontii soo hoolay waxaan kaloo ku darayaa wax la dhaho mayonnaise aan ku darayaa mayonnaise-kana 3 qaanta taqriiban aan ku darayaa maasha allah tabaarakala 3 qaanta mayonnaise waxaan ku darayaa cusbada markaas qiyaasta ah anigu u baahanahay taqriiban qaanto wax dhiman oo qaantada shaahiga lagu laba aan ku darsanayaa iyo waxaan kaloo ku darsanayaa bisbaas gaduud ama bisbaas xabashi oo maxamed waxayna leedahay like sheerka commentiga ha laygu dacmo mayonnaise-ka noocan waa aan isticmaalay intii soo dacamtay like tubalakum ajur
maanta ka faa'iideysta wax la dhaho crafts ama wax la dhaho celery-ga. Raggana waxyaabo kale ugu fiican tahay. Insha Allah waa soo ka soo hadli doonaa insha Allah haday waqtiga ii saamaxo insha Allah biidnillaah. Celery-gan bini aadan tahay, qofka bini aadanka ah caraf iyo urba uu leeyahay. Xataa markaa dhididkaada uu kasoo urayaa wax caraf badanna waaye dhirtaan. Mar way fiican tahay, bakteeriyada afka aaday u dilaysaa oo carabka gasho, ilkaha waa aragtay kulli shuey, ilka xanuuna laga sheegtaa. Asaga iyo dhaga yaraha haddaad daa'imatid waxyaabo badana jirkaada ka dareemaysaa. Gabdhaha yaryar oo caadada ku xanuunsada, hooyooyinka caadada ku xanuunsada, mara celery-gan aad ugu fiican yahay. Nus qaanda basbaas xabashi ku daray iyo waxaan ku daray qaanda wax yar dhiman oo eh loomi wax la dhaho, ama leymuun sheeba ama leymuun aswad wax la dhaho. Waa liinta madow oo bowdar ah, iyadoo shiidan aad kasoo gadan kartaa supermarket-ka haddaad hays aadan arkin. Iyadoo madow aad soo gadanay waa tumay, waa shiidanaysaa. Mara casiir ahaan biyo leh ku qasaysaa iyo sokor waa cabaysaa. Ilmaha shubanka badan, mantaqa badan, ilmaha mar walba kul shuweya dileqa badan uu u fiican yahay leymuun sheebadan. Taasna faa'iidadaasaan rabaa inaan idinkaga sheego. Calool majiirka badan, ilmaha la siiyo maa algariibka biyaha la dhaho oo la siiyo liimadan waa u miiraysaa, waa u qasaysaa. Markay kala degto waa siinaysaa xoogaa, sidii sharoobada oo kaleeto, ama sidii maa qariibka oo kaleeto, jurcada maa qariibka oo kaleeta u siinaysaa leymuun sheebadan. Bardu saasay u fiican tahay ilmaha mantaqa badan, ilmaha dileqa badan, ilmaha mar walba tarjiica soo celiyo cuntada sooma mantagaayo uu fiican tahay. Maasha Allah tabaarakala. Calool majiirka badan, shubanka badan way joojisaa. Bardu bacdigii sooski markaan isku soo qasay waxaa kaloo ku miiraaya xabad liin dhanaan, liinta yaryar waaye. Intii markaas kugu filan laba qaando oo khalna waan ku daray. Maasha Allah tabaarakala. Salaata ala rasuulillah. Soos yar oo macaan badan oo qurux badan aan ka sameynayaa. Waxa aan sameynayaa wax wada vitamins A, waa wax iron ku jiro. Maasha Allah tabaarakala. Waxay ku leedahay maxamed isdheefi, naftaada u roono, reerkaada u roono, ilmahaadii xaajigaada u roono, isku roon ma ruqdo noqo. Naftaada kala kiciye ku leedahay maasha Allah tabaarakala. Adduunkii waa gabagabo, Ilaahay tawfiiqdahna wada waafajiyo. Maasha Allah. Maanta labada shay oo daruuriga ahaa aan rabay inaan ka hadlo wuxuu ahaa leymuun sheeba iyo crafts-ka. Crafts-ka maasha Allah tabaarakala. Iltihaabaadka oo sida maxaa la dhahaa calool majiirka oo kaleeto, oo dhinaca mindhicir xanuunka gabdhaha yar oo caadada ku jirado, bardu crafts-kaas aad ugu fiican yahay. Anigu aad u baroobeeyey maasha Allah tabaarakala, ka faa'iideysay ku leedahay insha Allah biidnillaah. Bacdigii liintii aan kusoo miiray sooskii si fiican iskugu soo garaacayaa. Bacdigeeda ansalaatadii waa ii diyaar, waan ku darayaa asxaabta. Maasha Allah tabaarakala. Oo maxamed waxay ku leedahay waa ujeedeen maanta waxaanoo wadaa laba shay oo faa'iido leh oo kale ah, crafts-ka iyo loomi, ama crafts-ka iyo maxaa la dhahaa leymuun sheeba ama celery aa la dhahaa af Soomaali. Dhirtaas waan ku waayey, waan fahmi waayey sida bagdooniska oo kaleeto, laakiin siteetaha ku wadanaynaa insha Allah, siteedaa ku qaadanaynaa. Maasha Allah tabaarakala. Salaata ala rasuulillah. Badanaa waxaan arkaa waxyaaba badan ee Soomaalida iska tuuri jirtay oo meeshaan lagu isticmaalo, sida muluqyaho kaleeto, lo'da la iska siin jiray, eriga loo daadin jiray, daaqi jiray. Maasha Allah tabaarakala. Geedka la dhaho badinjaan aswadkani buglaaba lagu dheeri jiray, waa suna la dhihi jiray, waa la iska tuurtuuri jiray. Titinka fiyooraha ku jirani guduudka meeshaan waqti la gadaaba jiray, waqtiga kuleelaha. Maasha Allah, kuleelaha hadda lasoo dhaafaa jidku iska yaryala. Culbooyina lagu gadaa 10 riyaal aa lagaa siinayaa culbadii. Taqriiban waxaa maleynayaa kiilo amee qaataa culbadii oo titinka ah. Maasha Allah, tiinkaas ma cuni jirin aniga, aadun u miro badan yahay. Mana Soomaali waaba la iska tuuri jiray, erigii iyo waxaas iska cuncuni jiray. Maantana lacagaaba laga soo bixinayaa. Maasha Allah tabaarakala. Geedka la dhaho bardaha, bardu waxaan ku arkay barbandaan ku arkay kiiladii waa 100 riyaal. Waan gaabay, Soomaaliyana waxaa cuni jiray, dhulka iska daadin jiray, waa sun lee lagu hayn jiray. Maasha Allah tabaarakala. Bacdigeedii sooskii aan ku dhex daray ansalaatadii, maasha Allah tabaarakala, qurbaha wax badan una baray.
ilaahay anagana wadankeena hanoo toosiyo wax badan oo maasha allah aa baranay qajaarka ama kokombeerka looda iska cuni jirta iyadana xaaladeeda xaalada aheyd. Hadda gadaal gadaalka baranay xoogaa markii carabaha laga kala tagtagay iyo orbada laga kala tagtagay lasoo noqnoqday hadda la bartay. Maalin waxaa arkaya gabar youtuber oo ka hadlayso oo hooyada dhahayso, hooyo gaaska waa idi wareeriyaa, adhahu istkana oo fiican maa kan cuntid, beeray wax ka guraayeen. Marka waa Soomaali waxaa iskanahay xaaladeena waxyaaba badan. Meeshan waxaa arkay sambabka waa la tuuri jiray, waxaa la siin jiray eyga iyo ilaa haddana la siiya eyga iyo mukulaalaha. Meeshaana daanga camal saliidaa lagu dubaaya, ahaan ku dhahay sidii burkuuskuuska oo kaleeto, see iskugu daldalaayan waa yaabaysaa. Maasha allah tabaarakallah eriga waa lagu dhex karinayaa hilibka, markii mindi laga dhigaayo wax kaleeto ii sheeg wixii oo dhan waa laisku dhex karinaa, waa laisku dhex walaaqaayaa. Majaha, maqaarka adduunyo, wax walba waa laisku foornayaa meeshaan. Maasha allah majahana si gooni ay u gadan, waaba qaali bu, waaba 20-25 la sheegaayay. Maasha allah tabaarakallah waa xaalad cajiib ah. Maasha allah tabaarakallah anagana dad iska waxaan nahay faqiir oo iska kibir badan Soomaali haddaan nahay, laakiin fawaaid badan aa ku jirto waxyaabahaas aan iska tuurtuurno. Maasha allah tabaarakallah aan salaatadii bacdigeeda aan isku soo qasay macasooskiisii waa noo guraayaa oo maxmedaa noo dhadhamineyso. Maanta waxay idin leedahay waxaa noo waday laba shay oo faa'iido weyn leh oo kale ah celery iyo loomi. Maasha allah tabaarakallah salaata rasuullah. Soomaalida waxaan hooyooyinka ugula talinayaa, maasha allah hooyo Soomaaliyeed waa naagtii gaarida aheyd, maasha allah oo wax walba ku dadaalaysay, hal iskuula dadaala, waxaa la dhaho acshaabta ama dhirta ama mindaawaadka. Maasha allah tabaarakallah waxyaabo badan ayaa ka faa'iiday aniga 10 sano aan maxaa la dhahaa burada dhuunteeda laga bixiyey, waxyaabo badan ayaa ka fahmay waxaa la dhaho mindaawaadka. Bacdiga aan soo guray waxaan ku daray waxaa la dhaho ceesh magli ah ama ceesh saliid lagu soo dubay, ladcu siinaya ama testi fiican ama dhadhan fiican uu siinaya ansalaatada. Ceeshka foornada la geliyey iyo ceeshka la geliyey maxaa la dhahaa saliidda lagu dubay ansalaatada waxaa ku mac kan saliidda lagu dubay. Maasha allah tabaarakallah dhadhan oo wuxuu siinaya oo mara cunuga ku jecleysiinayo. Maasha allah bismillah calaa barakatillah. Uma axmed aa noo dhadhamineyso waxay idin leedahay intaa haysanin ilaahay ha siiyo, intii baranaysana ilaahay ha u fudeeyo, intii cunaysana ilaahay ha u daaweeyo, kusoo dhawaada. Ansalaata maanta laba shay ziyaade ee aan ku wadanay oo shay muhiim jiddan ah oo crafis la dhaho ama celeriga. Celeriga dhinaca raggana waxyaaba badan ugu fiican yahay insha allah, hadduu waqtigi ii saamaxo oo sharaxiisa aan ka bixi karo insha allah waa soo sharaxi doonaa isagani insha allah biidnillah. Maasha allah tabaarakallah waxyaaba badanaa aan waqtigan dambe aan fahanay insha allah. Maxmed waxay idin leedahay bilhana washifa walcaafiya, bilcawaafi intii cuntay ilaahay ha u daaweeyey, intii cuntay intii aan haysaninna ilaahay ha siiyo. Waa ujeedin ansalaatada shakligeeda se u taalo saxateen wahana wacaafiya insha allah.